abaar daran ayaa hadda ka jirta waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Sarkaalka ugu sarreeya adduunka ee arrimaha samafalka ayaa saasi sheegay. Iskudduwaha gargaarka degdega ee qaramada midoobay Master Luke Koog ayaa yidhi weeraha xaqiiqda ah ee ku saabsan xaaladda gobolka waqooyiga ee Tigreega. Hadalkiisa uu ka yidhi falanqaynta ku saabsan ee shirka G7 wuxuu ku soo qaatay qiimeynta awoodda leh ee dhibaatada ay soo saartay waaxda u qaabilsa hubinta iyo sugnaanta cuntada ee ay taageerto qaramada midoobay ee loo soo gaabiyo IPC. Warbixintan waxaa lagu qiyaasay in 303,000 oo qof oo Tigreega ay ku jiraan wajiga shan musiibo, halka 1.96 milyan oo dheeri ah ay ku jiraan wajiga afraad oo xaalad degdeg ah. Taasi waa qaab farsamo oo loo dheehan karo macluul. IPC ma isticmaalana raygaasi maxaa yeelay siyaasiyan weerar xasaasi ah dowladda waddanka Itoobiya ay diidi doonto. Tirooyinkan waxaa ka dambeeya masiibo bini'aadamnimo oo aad u daran, waxaana jira tiro badan oo dhimasho ah oo ay sameysay macluusha lama huraanka ku ahayd. Tigreegu waxay sheegeen tuulooyinka fogfog ina subxaha qaar dad ka midkooda laga helo, iyagoo dhinta habeenkii. Haweenka ayaa afduubteen askartu ee la haysta addoomaha oo lagu daryeelay isbitaalka ama guryaha aminga, ayaa waxay silcaya caruurtooda kala fogaadeen, kuwaasi oo dhimanaya lahaa haddii aan waalidkoodu aanay ka helin daryeel. Macluushu waa hab arxan dara ah oo loo dhinto, maadaama jirka nafaqadaradu haleeshay uu qaato xubnihiisa si loo helo tamar ku filan oo laga ilaaliyo noloshiisa. Kuwii ugu hor dhintana waa caruurta yaryar sida caadiga 3 meelood oo 2 meel. Kuwa u dhintay macluusha waa iyaga, iyadoo ku salaysan tirada laga faafiyay Tigreega. Waa wax macquul ah in laga cabsado dhimashada 300 oo kun oo caruur ah, sida laga soo xigtay Human Atlas oo ay daabacaan cilmibaarayaal ka soo jeeda jaamacadda Buljumka. Dadka 6 milyan ee reer Tigrey, dowladdu waxay sheegaysaa inay jiraan oo kaliya hadhaaga iska caabinta fallaagada Tigreega, waxayna ballan qaaday inay dhowaan si buuxda u soo gacanta ugu soo dhigi doonto, islamarkaasina ay soo gabagabayn doonto. Hay'adda qaramada midoobay waxay saadaalinaysaa in xaaladdu ay kasii dari doonto. Su'aashu waxay tahay intee in le'eg iyo in dhaqso ah ayaa ku dhiman doonta dagaalkaasi. Warbixinta ay soo saartay hay'adda qaramada midoobay ayaysan aqbalin dowladda waddanka Itoobiya. Maamulka Itoobiya waxay u baahan tahay inay ka mid muri doonto degniinta macluusha, iyagoo u raadinaya marmarsiyo kale. Dagaalku waxa uu carqaladeeyay adeegyadii aasaasiga ah, waxaa xidhmay bangiyadii, wuxuuna joojiyay nidaamkii ugu weynaa ee waxqabadka dowladda Itoobiya oo lagu magacaabay jiray barnaamijka wax soo saarka ee badbaadada. Qaybihii ugu wax soo saarka badnaa ee Tigreega waxaa ku sugan xoogaga ka socda gobolka Maxaarada ee dariska laha, iyagoo u diiday Tigreega boorahoodii. Sidoo kalena waxay xidheen fursadihii shaqo ee ugu waaweynaa. Ciidamada Eritrea ee ugu soo biiray dagaalka ayaa geestooda waxaa lagu eedeeyay dhac baahsan ay u heliyeen ciidamada Itoobiya, iyagoo gobiya dalagyada ay baabiyeen xarumaha caafimaad, iyagoo ka hor istaagay beeralayda gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya inay falaan dhulkooda. Hay'adda qaramada waxay qiyaasaysaa in 22,000 oo ka badbaaday kursi ay u baahan doonaan taageero la xaadle. Cabsida rabshada galmadu waxay ka dhigan tahay in haweenka iyo gabdhaha ay dhumashada ku sii jiri karaan oo aysan awoodin inay cunto raadsadaan. Hay'adaha bini'aadamnimadu way ka gaabiyeen wax ka qabashada, waxaana hor istaagay nabadgelyo darada iyo caqabadaha badan oo xoogan oo dhanka maamulka waddanka Itoobiya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanee. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka. Qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil,
dahabshiil group.